xildhibaanada deegaanka iyo ganacsatada ceerigaabo ayaa shir saxaafadeed ay wadajir ugu qabteen magaalada ceerigaabo. Waxay halkaa qayladhaan ka muujiyeen cashuurta xukuumadda Soomaaliland dhowaan ku kordhisay badeecadaha ganacsiga noocyadiisa kala duwan iyo hakadka ku yimi gaadiidkii ceerigaabo keeni jiray badeecadaha ganacsiga ee uga iman jiray dhinaca boosaaso oo joogsaday. waxayna madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirkiisa maaliyadda ugu baaqeen inay arrinta si degdeg ah u soo gacan geliyaan. waxaana ugu horreyn shirkaasi hadalladooda ka soo jeediyey xubnaha ganacsatada ceerigaabo. baabuurkaa jirtay xamligaashi $150 laga qaadi jiray ama $160 laga qaadi jiray oo $570 la weydiiyey ama lagaba qaaday. taasi waxay keentay in wax waliba ay istaagaan dadkii maatada ah wixii markay gaadheen oo maatadii cabaarti badan samaystay. ganacsatadu waxay go'aan ku gaadheen waxaa inaanay keeni karaan inaanay waxba keenin inta duruufaha noocaasi isbedelaya. runtii waa la kalifay ganacsatadu ma jeclay in gobolka doodo noqdo oo xagga ganacsiga doodofa noqdo. waxaa lagu kalifay inay istaagto maadaama ilaa qofka hooyada baradhada iibinaysaa ay hoos u gaadhay arrintii. cashuurta aanu ka cabanaynaa waa mid culus oo 3 jeer iyo 4 jeer iyo 5 jeer laaba ka badatay oo aanu wadi kari weynay ganacsigii inaanu safaradii dalabno. taasina ay keentay inay cakiranto magaaladii oo ay yacniga danyartii iyo dadkiiba ay madaxa isaga galaan. runtii mar baa jirtay madaxweynaasha qaar ama wasaaradda maaliyadda ay oran jireen warbadnaasha wuxuu ka bilaabo dhaqdhaqaaq ganacsiya waxaa laga arko markii ganacsiba laga waayey. mar baa jirtay $300 dee qofka laga qaadi jiray oo aan runtii aanaa dhib u arki jirin dowladduna ayna dhib u arki jirin oo aanu hawsheeda wadanay. iminka way isbedeshay. runtii dowladdu waxay naga doonaysaa cashuur labanla boqolkiiba boqola annana boqolkiiba boqol ma awoodno. dad awoodaana halkan ma joogaan. waxaan leenahay wasiirka maaliyadda mar labaad iyo mar saddexaad annagu dad cashuur ogol baan nahay laakiinse cashuurta aad nagu xukuntay ee soo dirtay dad xamili karaya ma nihin. waxaana kaa codsanaynaa inaad cashuurtaa naga dhinto oo aad naga boqolkiiba soddonka yagii runtii aad noogu dayso. magaalada maxay ku jirtaa waan filayaa farajallaha qariibta ay oran jirtay carabta yaryaani baad hawlka helin. waxaan leenahay madaxweyne farajallaha qariib bay leedahay reer ceergaabo e farajka horti yaanay dhiman. intay bal waxhelayaan madaxweyne arrinta soo farageli oo dadkaaga u naxariiso oo runtii cashuurka talalaba jibaaray ma qaadi karaan wayna ka qayliyeen magaaladuna way xidhan tahay. waxaan kaa codsanaynaa inaad soo farageliso si mug iyo miisaan leh. waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka ceerigaabo. ceerigaabo oo ah meel godoona oo aan lahayn jidad oo aan lahayn dekadii yar ilaahay wax ka dhoofsan jirtay xataa neefkii adhiga ahaa ee meelaha ka dhoofin jiray ama kontrabaan ku dhoofsadeen ama sharciba ha ku dhoofiyeen oo cashuur yaha laga qaado meel ay ka dhoofsadaan ma haystaan. waxaan leenahay dhibtaa ka taagan magaalada intaa ka badane intaa waxaan aanaynagu gaarin meel aanaynu ka soo celin karin aanay gaarinna. waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dib ha loo eego oo weliba waxaan leeyahay ha loo soo diro guddi baadha oo daraasadaysa. waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cashuurka xumeen mandaqada sicir barar baa ka dhacay feerexada waxaana ma soo gelin. waxaan leenahay xukuumaddu si degdeg ah jawaab waxaa loogu diray anigoo ku hadlayaa afkii dadweynaha ay soo doortay iyo madaxweynaha. waxaanu ka codsanaynaa hadalka dhadhankiisa dhammaan aan iska daba dhigin. waxaanu ka codsanaynaa wixii aan qaadi karno in la saara laakiin waxaanay qaadi karin la saara. gaariga la soo raraa magaalada oo dhan buu ku wareega dhaqaalba 3 kartoon 4 kartoon buu dhigaa ika markabka soo rarta lagalama cashuur dhigi karo. ceerigaabo oo ah meel godoona oo aan lahayn jidad oo aan lahayn dekadii yar ilaahay wax ka dhoofsan jirtay xataa neefkii adhiga ahaa ee meelaha ka dhoofin jiray ama kontrabaan ku dhoofsadeen ama sharciba ha ku dhoofiyeen oo cashuur yaha laga qaado meel ay ka dhoofsadaan ma haystaan. waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhibtaa ka taagan magaalada intaa ka badane dib ha loo eego. waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shanaytaa cashuurka xumeen mandaqada sicir barar baa ka dhacay feerexada waxaana ma soo gelin. waxaan leenahay xukuumaddu si degdeg ah jawaab waxaa loogu diray anigoo ku hadlayaa afkii dadweynaha ay soo doortay madaxweynaha. waxaanu ka codsanaynaa hadalka dhadhankiisa dhammaan aan iska daba dhigin wixii aan qaadi karno in la saara laakiin waxaanay qaadi karin la saara. gaariga la soo raraa magaalada oo dhan buu ku wareega dhaqaalba 3 kartoon 4 kartoon buu dhigaa ika markabka soo rarta lagalama cashuur dhigi karo. waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish,
شبكة عالمية أودوين نيوز مقال مدح لقبل كالسناك إيري غابو